محاد كوك تهي ايدان كا غران كا جموريا دا سومالي لان اي كوسو غان جي دا قبل كاسول اللوغو تلقالينو الدفاعو امان كا اي نبتقليا دا ودان كا امي سا ايه ترادو دودان تهي ساند نوعيا ايه سكو قلبي سنهي سومي جيستياش تن نبتقليا دا ايه دقنان شاها سومالي لان كا عان تاكو هيا صديح قضبو آن لوغو ببعدي غين ايه ودا ايدان اي هاي ستو جموريا دا سومالي لان ايه نور بحنتي ننداه كغرو غين إذا ماذا قرن كجمهورية الصومالي لان أي بدي جود وحاء يكسر جيه كيدا قبل كصول هل كاسيه نبتقلي الدر أي مدوين كي جدا بيسك كرتيسدا أو كلنا حدود كصومالي لان يصومالي أي وداجان سوما كيستياشة تن أي وحاء أي هايستان تببركي وجسر رئي يو عيدا قرن أو الدولة دي أي لا ذحي لسي يوسيد أو كلنا وحاء يكقل بيسيه ساند ملتري وعصرياه او اي كو دفاعي كران قد يدى اي قرنمة دا سومالي لان وانا عيدان دسما اي الاكون يساقال بغول يوكوب يساقاشن كي يوانو ما ملقواليات كبودلان سوماليا كرين سيدو كالانا سوماليا عانا اللهين وحي عيدانا وانا قدب كوباد اي لغا قفوغانا اي عيدان كقران كجموريا دا سومالي لان اي ان مرنب اللوغو ببعدقين taati kada dagaalka iyo qorshaha difaaca wadanka ayaa ah waxa kaliya ee lagu kala guuleysto waxana hoggaaminaya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Nuux Taani oo xirfadiisu ay sareeyso sidoo kale uu ku yaryahay dhulka Soomaalida nin la taati ka dagaal iyo waxana uu horseeday guulo badan oo wax ku ool ah ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool halkaasii oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka jirtay deganaansha Laacaan iyo waxana ay ku dadaalayaan isaga iyo ciidankiisa uu hoggaanka u yahay nabadgelyada ah iyo sidoo kale xasiloonida halkaasii inay gacanta ku hayaan waxa tirada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kor u qaadaya maalinba maalinta ka dambeysa dhalinyarada ka soo qalin jabinaysa shaqo qaran oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Horseed u ahaa kuwaasi oo diyaar u ah inay waqtigan xaadirka ah difaacaan meel kasta oo looga soo dhici karo qaranimada Soomaaliland daboolana waqtigan xaadirka ah baahida qarankoodu qabo waana fursad dahab iyo ka shaqaysiyay madaxweynaha iminka talada haya mudane Muuse Biixi Cabdi taasina waxa ay dhiirigelinaysaa ciidanka qaranka iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland intaasii waxa dheer ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland kalsooni dheeraad ah oo uu qabo maadaama uu ilaalinayo calanka tawxiidka iyo saddexda midab leh waana qodob kale oo lagaga baqayo Soomaajeestayaasha tan ku sugan ceremonyinka ay Soomaaliland la leedahay wadamada ay dariska yihiin in ka badan 4 kun oo askari oo kamid ah Soomaajeestayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waqtigan xaadirka ah ku sugan gobolka Sool guud ahaanba waxaan gacantooda si aan warwar lahayn ugu jirtaa amaanka iyo nabadgelyada xuduudaha Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed